madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayrici iyo wafdi uu hogaaminayo oo arbacada 22-ka diisembar safar shaqo ku yimid gobolka gebiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha GBLG-ga ee dowladda hoose ee degmada gebiley ay ka fulisay magaalada. Kormeerkani oo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka somaliland ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ka socda hay-adaha GBLG-ga maamulka gobolka ka degmada gebiley ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd sidii uu madaxweyne ku-xigeenka somaliland u soo indhayndhayn lahaa sida uu mashruuca GBLG-ga ee horumarinta gobollada iyo degmooyinku uga fulay gobolka gebiley, iyadoo intii uu kormeerkani madaxweyne ku-xigeenku ku guda jiray uu dhagax dhigay mashaariica horumarineed oo ay fulinayaan GBLG-gu, isagoo sidoo kalena qaar kalena xadhigga ka jaray. Waxaana mashaariicahani maanta uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray warbixin ka siiyey maayirka magaalada gebiley maxamed amiin cumar cabdi iyo bara saabka gobolka cabdiqani maxamuud jiidhe. runtii maanta waa maalin weyn, waxayna soo booqday oo booqasho kormeer ah oo qorsho howleedkii horumarkii degmada iyo gobolka gebiley ee mashaariicda gacanta ka jarayay soona kormeerayay madaxweyne ku-xigeenka wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland mudane madaxweyne ku soo dhawow gobolka gebiley. Soomaalidu waxay talaa war indhadhaama gebiley wata aad aragto. Runtii maanta mashaariicda aada furaysid iyo horumarkaasaan ka shaqaynaa insha allah aad iyo aad xusida mudan. Waxaa ka mid ah mashaariicaha sanadkan 2022 guud ahaan waxaa laga yaabaa $1,700,000 inaanu horumar gelinay oo guud ahaan noqonaya mashaariicaha horumarneed. Marka loo eego mashruuca maamul daadejinta ama guud ahaan JBLG-ga, ilaa 300,000 buu meelahaas 300,000 waxoogaa ayuu ka noqonayaa guud ahaan lacagtaas. Marka loo eego marka runtii halkaynu maantii mashruucu bilaabmayay iyo halkaynu maanta joogno waa farq aad iyo aad u weyn. Waxa weeye 75%, 75% inay cashuurtii dadweynaha runtii aynu maanta mashaariicaha kaga shaqaysiinano si gaara markaan ugu yimaado runtii dowladda hoose. madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayrici oo ka hadlay kormeerkani ay ku yimaadeen gobolka gebiley isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa sheegay in mashruuca GBLG-gu ay gobolka gebiley uga fulay sidii ugu fiicnayd. Siduu hadalka u dhigay, waxaan uga mahadnaqay maamulka degmada gebiley oo uu sheegay inay guteen waajibkoodii. Ay kaas ahaa maadaama gebiley waxay ahayd degmadii waxaan u maleynayaa kokii waxa ku horreeyey labada ugu balaabay kuhormeeyo burcaha, waxaa kale ku horreeyay Hargeysa, waxaa kale ku horreeyay Burco, waxaa ku horreeyay Sheekh. Degmadii lixaad ahayd baabana ee soo gasha JBLG-ga. Runtii waxaad moodaa degmooyinka inay degmooyinka yaryar kaga fahan badan yihiin ama kaga qaadasho badan yihiin ama maadaama ay degmooyinka yarbaad mootaan inay tahay gebiley, haday sheekh tahay, ay olwe tahay sayra oo waan ku soo biirsantay tahay, waxaad moodaa degmooyinka yari kuwa fahamkooda markiiba ay ku beeyeen mashruuc aad uga faa'iidaysteen kuwii waaweynaa intaa muddo soo socday. Waxaad moodaysaa in ay weli laa garanayaan laakiinse guud ahaan haddana wey meel wanaagsan balse ay isbedelkaa laga sheekeeyey ayuu mashruuc u keenay. Waana ka aynu socono in dowladaheedu hoose kuwa la gaadhin la gaadhsiiyo mashruucani si adeegyada aasaasiga loo baahnaa ee dadku u baahnaayeen loo gaadhsiiyo. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirre ka tirsan xukuumadda somaliland oo wafdiga madaxweynaha ku wehelinayay iyo saraakiil ka socda mashruuca GBLG. Ay si wada jira isugu raacayaan, laakiin cidda ay khusaysaa degmooyinku iyagoo la tashanaya ciddaa kale khusaysana waa inaynu isku dayno inaanu 25,000 iyo 30,000 qura aanu ku joogsanine la yidhaahdo wasaaradda waxbarashadu miisaaniyadda degmada gebiley u haysaan isku sanduuq bayay ku dhicine, laakiin go-aanka meelha laga wada gaadho mashruucan aynu markaynu go-aanka ka gaadhayno intaa idinku haysaanna ha la eego. Wasaaradda caafimaadku guud ahaan waxay gebiley u haysana ha la eego. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay guud ahaan gebiley u haysaa ha la eego. Oo aanay ku koobnaanin go-aanka la wada gaadhaya intaa suggestion iska hadda waynu aragnay faa'iidadu leeyahay. Dabeetana waxay yaraynaysaa taasi delivery cost-ka
aan ana dhirac ordi lahaa assessment marka soo sameynayo school marka dhisayo dabeytana uu kordhaya hadii laakiin laga dhigo la mideeyo ugu yaraan go'aankooda la mideeyo wada tashiga wuxuu sameynayaa inuu dhari fari kooska ama kharashka fulinta yaraado sikriye nuux ibraahin cba tv gobolka gabiley